meeyarkii hore ee degmada Mandheere Yasiin Dhamac oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay horumarka ka hirgalay magaalada Berbera ee golaha deegaanka ee degmada Berbera Fuliyeen isagoo ku amaanay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera wax qabadyada baaxadda leh ee guud ahaan gobolka Saaxiilka Fuliyey isagoo u soo qaatay tusaale ahaan xarumaha caafimaadka ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ay ka hirgeliyeen guud ahaan tuulooyinka laga soo doorto xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxaan maanta aanan dabcaynaan hadlo oo aan Berbera gobolka Saaxiil aan badan ka maqnaa oo aan in badan ka maqnaa sidii degmada laga bedelay aan imanba ayaan imkay muddo 12 cishaad joogay waxaan aad u salaamayaa oo aad u hambalyeynaya dadka reer Berbera iyo madaxdooda bal maayirka aad u shaqeeyay degmada aan in badan ka maqnaa gobolka oo kaynta ka baxday ilay lama faaniyo qofka Ilaahay baa laga baqay wax qabad ka fursad sanan maqala waxa mooda meel aad iyo aad u qabad badan oo laga shaqeeyay wadaa ribaa bulshada caafimaadka waxbarashada nabad ee aad u ila tahay degmay la heer tuulo aad baan u amaanayaa maayirka iyo golaha deegaanka waxa kala aan arkay war goboladu way tartamayaan waxaan maray magaalada oo sameysatay dhulaan jirro la sameeyay kayntii xoolay ka baxday cagaarka ku yaala aad yaabayso nimcadana da Ilaahay ba bixiya laakiin waa laga shaqeeyay aad waxaan u hamaynaa maayirka iyo golaha deegaankaba waxa kale war dowladnimadu waxay ku xulantay wada shaqaynta gobolka haddii aad arato maayir iyo golaha iyo xogayhiisi iyo taliyi qaybta iyo bala saab wada shaqaynaya waa gobol wada shaqaynaya maamul kastana waxa lagu qiimeeyaa wada shaqaynta anigu markaan degmada joogay waxaan wada shaqayn jirnay taliyaha saldhiga iyo maayir kuxigeenkaga iyo xogayga hadii baabur kasta loo eego la istuso shaqada gabigeeda lagu qiimeeyaa wada shaqaynta weeyaan marku qofku wada shaqaynaya waa marku wax qabanaya loo daayay shaqadiisa aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa madaxda heer gobol inaan maayirku kow ka yahay bala saabka gobolka maareeyaha wax kale waa dekadii siday u soconaysa shaqadeeduna waa mid aad u wanaagsan aad iyo aad iyo aad bay wax qabadkaas u socdaa dekadu waxa laga yaabay in degdeg u dhamaato sanadka bacdi waan aadna ugu faraxsanahay waxqabadka dekadii laga dacsoo la dhisayo ku arkay oo golaha deegaanka ku arkay oo maayirka ku arkay maayiritu soo fadhiistay meel golaha ilaahay ila xisaabtama mubaaragba oo maxaynu qabannaa leeda shicibku u yeeray kii nabcaaya kii kalaba qol ku soo xareeyay yidhi waan aniga wax weydiiyey waxba nin walaba waxaad jeceshay weydii nin walaba waxaad ka cabanaysay weligii ma arag dadka magaalada madaxda ka may dhicin halkiisa wallahi inaan ka dhicin hunta la qaatay ninku hadduu yidhi ila xisaabtama waa waxaan la arag ba taasi ogaada waxaan aad ugu hambalyeynayaa aad iyo aad u hambalyeynayaa inaad halka ka sii wado oo waliba anagu waan ku garab gool gool ku bar taaganay oo wax talabaad waxaan tagay Soomaaliya dad degmada ee degmooyinka dee fariin iyo calaamadiisa wada yaalin wuxuu qabtay baad taala xarumi caafimaadka la furay oo kala ku wacda caafimaadka suuq aanta way ma dheero kala ku wacda war aad iyo aad waxaan u hambalyeynaa caafimaadka gaaray inaan degmo heer degmo ila heer tuulo gaaray waxa gaarsiiyey golaha deegaanka wada shaqeynaya maayirka dad gaarsiiyey waraad baan hambalyeynaa aad iyo aad baan hambalyeynaa golaha deegaanka aad iyo aad baan hambalyeynaa asalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maxamed abdullahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera